guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose Hussein Barre Maxamedowreys Garcia Shabeelle ayaa ka hadlay xiisadda dagaal ee weli ka taagan magaaladaas oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Barre ayaa shaaca ka qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee Baraawe, waxaana uu tilmaamay in ujeedkooda uu yahay inay ka hortagaan in gurmad uu u yimaado ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo ay horey ugu dagaalameen gudaha magaalada. sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xaaladda magaalada weli ay cakiran tahay, isla markaana qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaaladaas loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. waxa uu fariin u diray Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ugu baaqay inay soo farageliyaan xiisadda ka taagan Baraawe. rajraa wada fiic oo aad iyo aad la isku adeegsaday, wax la isku reeftay oo la isku aabiyay ma jiraan. shacabka korkooda lagu dagaalamay waxa way madaafiic ayaa guryaha ee dabaqyada muxuu ahaay la iska tooray, xaafadaha magaalada uu ku dhacay. marka waxa way wax la isku reeftay ma jiraan. arintaasna waa cambaareynaa, waana ka xunnahay ka maamul ahaan degmada Baraawe danaana. dhaawacyada waxa naga caawiyeen ciidamada atmis amisom الكابترة هي حمر كسر درين حلمة الكابترة صدقت كوريا دواعيز مدحتويد حمر كمتشران مدحتويد وحاكو سجناي عيدا كي تراويشتا دولة كونفور غالبيد مدحتويد إيريال كيد إلى ترتان وكسبيين عيدا ماذا إنكستو حبجوجين عاصمين لكن ولي ملك القادن وهو يقف باتفاق يسوع كترة برص حبجوجين تقول سنة مدحتويد إيريال كيد عيدا كتراويشتا كسبن meel asaas ugu fogeyn waxa ah ciidamada militariga ayaa ku sugan, balse airportka waa sax ciidamada militariga ayaa muxaasaakay tahay halkaas tagay. hore waxa ugu sugnaa ciidamada adbas amisom, ciidamada militariga ayaa muxaasaakay tagay ayaga waxa ah meesha ka wada waxay diyaarada inay soo degi kareen diyaaradaha oo ibaadaay ayaa ka wada waxay meesha ayaga waxa ah kulay sida nagu maqaal ah saraakiish aan ka xignay militariga waxay noo sheegeen wax soo waa airportka diyaaradaha ugu nuuceen si aan gurbad ugu imaanaan ciidamada daraawiishta. hadalkan ayaa ku su'aadaya iyadoo weli xaalad ka casraan ah laga dareemayo magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana haatan xiisadda ku baxay mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda si looga hortago dagaal mar kale ka dhaca magaaladaasi. si kastaba arrinta ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, waxaana dhankooda xiisaddan farageliya xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee baarlamaanka ku jira, kuwaasoo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho eedeema ugu jeediyey taliska ciidanka xoogga dalka ee fadhigiisu yahay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.